waxaanu aad ugu rajo weynahay in aynu waqti walba is aragno halkaad na tiraahdaan noogu kaali halkaad na tiraahdaan waanu fadhinaaba aanu idinku nimaadno annagu ka madax ahaan anigoo afkii madaxda xisbiga ku hadlaya waayo sababta aan idiin leeyahay ee aan halkaa idiin gelinaya ma aha wax yar sababtoo ah annagu dad waaweyn baan noqonay waxa la doonayay inay waddankan hantiyaan oo qabtaan oo mustaqbal loo sameeyo oo sinaan loo sameeyo oo cadaalad loo sameeyo oo midnimo loo sameeyo oo ay noqdaan kuwii waddanka hogaamin lahaa waddadii baan annagu idiin sii jeexaynaaye waxaa la raba inay wax qabtaan waydinka waxaa la rabay inay kuraasida aanu ama xisbi ha loogu fadhiyo ama dowlada la qabtee waxaa la rabay inay ku fadhiistaan waa idinka wax aanu doonayna inay wax noqdaan waa idinka waxaa la doonayay aanu u ordaynaa aanu habeen iyo maalin xoog iyo maskax iyo maalba u gelinaynaa xisbiga ma aha in aan annagu wax doon doonayno mid waxaanu soo aragnay hore midaan cadaalad ahayn mid iminka joogto oo aan wacnayn oo cidba cid meel u jiidayn midaan dhallinyaro rabin de mid walba waan soo aragnay waxay xumaan iyo samaan lahaydna marna gacantaanu ku haynaa laakiin dadka aanu maanta wax la rabnaa waa idinka maxaa idinka haddaba in laydinka rabaa inaad samaysaan inaydaan qabyaalad eegin inaydaan eegin ka reer hebel inaydaan odhanin kani ma aha reerkayagii ma aha xaafadayadii ma aha aydaan odhanin sinaan iyo cadaalad iyo midnimo laydinka helo haddaad intaa heshaan oo aanad odhanin inantani qolomay ahayd inankani qolo muaha haddaydaan odhanin waa hagaagaysaan waddankana waa hogaamin kartaan waa xanuunka ugu weyn ee aynu qabno ciirgaabo jooga iyo kalaas aanood jooga iyo lixda gobol koono kasta somalilan jooga marka aad aragto inuu noqdaa nin reer somalilan mabda idinka dhexeeyo calanka somalilan idinka dhexeeyo haddana aynu noqono waddan inuu idinka dhexeeyo maakaad heshaan in aad noqotaan dad aan qabyaalad iyo ku shaqaynaynin reer rebel waxaad noqonaysaan dad dhisan dad adduunka la tartama dad wax qabsan kara maskaxdiinnana waxaa gelisaan anything oo jira inaad xallin kartaan qofku inuu maskaxdiisa geliyaa inuu wax walba xallin karayo waayo haddaad daashay iminka aada waxaan uga helay inanka inankii meeye yidhi waxaan ahaa inankaas wuxuu yidhi waxaanu u soconaayaan waxaa u samaynaynaa toddobaatan baanu hay waxaanu doonaynaa inaan fadhigan fadhiga ku xigo 700 noqono insha allah inaynu ku noqonona waan rajaynayaa oo anna idinla joogo aad baan idiin soo dhoweynayaa idinkuna mahadnaqayaa habluhuna hadday yar yihiin 4 xaafadoodna waa ka soconaa bay tiraahdeen iyaynaan culloobin hablaha lasoo badiyo gudoomiye keliya iyaguna qalbiga ha adkeeyaano garhka iyo gafuurka inankaasi sheegay meeye yaan lagu adka garhka iyo gafuurka waxba idinkama gelidin ba garh iyo gafuur waa leediin ha lagu adkaysto khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa aada baan ugu faraxsanahay runtii xafladan soo dhoweynta ah ay soo abaabuleen xidigaha waddani inaan kala soo qayb galo waana shirweynihii koowaadna xisbi iyo doorashadii waan joogay xidigaha waddani runtii aad baan idinku faraxsanahay dhallinyarta markay noqoto awoodda doorasho markay noqoto dalkeena sidiisaba dhallinyarta ayaa iska leh doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalkeena ka dhacay ee baarlamaanka iyo deegaanka awooddii ay dhallinyartu muujisay xisbiga waddani waxay ku tusaysaa codadka ay kusoo baxeen barkhad batuuni cabdikariin axmed mooge waa awoodda dhallinyarta waa awooddiina maantay soo fadhidaa taasaa runtii idin muujinaysaa xisbiga waddani markay noqoto anu maalin dhowto le xaggaasaan yar tegay xaggaa qurbaho norway baan tago bil baan soo joogay malaha iyo wax yar waaban joogi kari waayo markii lagu yihi doorashooyinka wixii baa bilaamaya haddana waan soo rogay waan soo cararay taasi waxay ku tusaysaa in dalkan uu baahan yahay isbeddel weyn inuu ka dhaco mana yeelayno doorasho la-aan inuu dalkan ka dhaco somalilan markay noqoto somalilan
بوغ يار او اينو قرانو دستوركا سو مالان لايلا ايا اينو كوو دا چوغنا دستوركا سا اينا كلا هيا اسكو كان هيا هادي دستوركا لشفر وايو او دالكان اي دورش كاقب سو مويدو سادحية تبانكا نوفمبر دان يارتا يو عدي دورش دونا وحين قونا سا دالكو حوكا لباحيا دورش دون يو دورش دين وانا خصب سادحية تبانكا نوفمبر اينا دورش دو قاب سونتو هادي الهي راحو هذا إنكم حين قبلك الرابع ما شاء الله وحن آمي السنة قول أيضا إذكوا كينين عيد كيني كرتين أنا نشري وأيو دنيرتا أو ذهي ده أنو جوانو به ليرجلي تحس بقى هذا النقطة حق واحد يقول ليدين حس بقولوا ليرجليو إن الله كل أنتم بعد حق ليدين إن النوي دين بعد حق ليدين إن شقة الهيسان وشقة مهم وحس بقى حسبك وطني ما أقبل الدونه ده أنت إسكام مجا عون عذان أنا شقة قبنا حسبك حساب وبهية ده اللي قلتي حساب تمسال لو بهية رجع حسبك أن مرق يمال كجريبة لو بهية استبدل بين خرمنا صدق حياة بنك نوفم بدرك خدعة عدة كينة يا ويدك هذا الأب بدو يدي فرنان هذا إذا نويرين هذا اللي سيدي رجلين هذا اللي إذا قرب قبنا قول مجارينه أنت هذا ديار بعون هاي وأنا ذيك جارسينا يا مامك حسبك ولا لا يالمكا انو لاحنو حسبك وداني مكان مقاشان قفكو مكو لا انو ترتنو ترتم ما انو قفكو هدو لاحظو وحوي دي وا ترتم ما انو نكاكو لغواني بغضي ونو وحن لان صدحي توكا نفومبر حسبك كل مية اي حكومة دا ووحن لان امو صبحو قامين ايو دورشين ديارونه ترتم بين ديارونه وارسو قلبان لان انا ثلي با الهي باوغي انا ثلي با الهي باوغي كالان لا ترتم qofku hadii uu ka maago inuu doorasho dhacdo waa guul darro iska cadtay Soomaaliland waa qoris ku dhiib waa qoris ku dhiibo xisbi mar guuleystay dadkeenu way isbedel doon isbedelkuna wuu cad yahay ma laynagama hor istaagi karo in la yiraahdo kursiga fadhiisan maysan kursiga ma geedeen Soomaaliland ma cid baan oran kartaa waynu fuulana ku abshir hadii la hayo aan dardaarkaygu wuxuu noqonayaa een dhalinyarta markay noqoto nimay haa weyn isku baahanna xisbiga idii baahan guusha ayaa idii baahan gudoomiyaha xisbiga idii baahan murashaxa madaxweynaha Barito Cabdiraxmaan Maxay Cabdullaahi baa idii baahan wax weeye waxa uu arkasan qofku hadduu caytamo caymaki gaado qofku waa qof laga bediyay baraha bishada haddaad aragtaan maanta baa anagaa soo caayaan waayo qofku haddaad aragto inuu qofku uu wax xeeriye yeelan waayo uu caytamo guul darooyinka ka mid waa la idii imanayaa haddaad maqasho eeg waxaanu bedelnaa system baynu bedelaynaa xil uma soconno xilda kuwan buu ku yeeri karaan waa loo tegi karaa oo dad intaa har yahabin ba way yaacayaan lacagee meelaha la yaacayaan muhiimadu waxa weeye systemka Soomaaliland inaynu bedelno ayaynu u soconaa muhiimadeenu waa taa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ilaa 2017kii ay xisbiga soo samreen waa arrin aad ugu farxaa weeye waayo waxa weeye waa ragay birikiri weyda baatiin ilaa inta hadiidu joogtaan guusha iyo mira dalkana waydu gaaraysaan baash waxay u baahan tahay in cagaha dhulka lagu sii adkeeyo ayuun bay u baahan tahay waxaan aad ugu faraxsanahay laba meelood oo iska metelaan baan sheegayaa xisbiga wadani iyo xidigaha wadani waa xagga haweenka gabadha ugu sareysa xisbiga wadani Soomaaliland markay noqoto Milgesan Bolooshe gudoomiye kuxeenka koowaad darajadii ugu sareysay abid Soomaaliland ah haweenku gaaraan xisbiga wadani baa deegaan si wana Milgesan Bolooshe idinkana maanta gudoomiyihiinu waa haween oo wax aad iyo aad lagu farxaa aad iyo aad wax lagu farxaa insha Allah waynu wada shaqayn doonaa guushina waa dhankeena waynu kala war qaadan doonaa midna waan idii sheegayaa wararka qaar de koor baa la isku siiyaa oo mikrofoonka la isku siiyaa wararka qaarna de hoos baa la isku siiyaa kala tagi meena kii hoosa inoo haray insha Allah oo inuu isku siinaa hadii Ilaahay raado assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii waan idiin mahadnaqayaa tiimkiinan dhalinyarada xisbinimadu waxa weeyaan inuu qofku qayb ka noqdo qofku isagoo suuqa joogo dad taageera oo xisbigii dadna waa dadka xisbiga codka siiya dadna waa dadka xisbiga wada dadka xisbiga wadaa marka inta mas-uuliyiinta laga yimaado
انت كلا حسبك وده فرينتي سقادة دت كلا حريدة وحبناها حسبك حب إن مدونا برنامج كامر كان من برشيبك حسبك سبب توجو إني إنه أبورني وحوي يعني إما كلا بدي يكون يستدي تبانك بين سمايني إن واحد إنه حسبك كلياته من برشيب رسمية له ودت كود سيا كارد سنطلع أو نعاية قربتشوك يو إن قدتشوك بقى runtii waa barnaamij si fiican u shaqeeyay oo guuleystay inuu qofku xisbinimadiisa ku faano oo identity-ga xisbinimadiisa ku faano waa xisbinimadu waxyaabaha aynu doonayno inaan qabyaalada aynu kaga tagno oo aynu kaga baxno marka inay idinkuna is soo abaabusheen oo tiim ahaan urur dhalinyaro ah oo firfircoon ay idin tihiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna een waxaan doonayaa inaan idin sheego membershipka ee xisbiga dadka ilaa hadda iska diwaan gelisay in 20,000 ay kor u dhaafayaan een taa macnaheeduna yahay in ujeeddada laga lahaana ay tahay een xubnaha xisbigu waa dadka een sida sharciigu ogol yahay een maalmaha loo baahdo een mudaharaadi kara een soo bixi kara een si nabadgelyo dawladda maya ugu oran kara marka ay dawladdu ka talaabsato shuruucdii iyo waxyaabihii ay haydeen ilaaliso waa laga yaabaa maalintaas inay imkay nagu soo socoto waa laga yaabaa inay nagu soo socoto maalintii 20,000 iyo inta ka badanba magaalooyinka Soomaaliland oo dhan aan oran lahayn soo baxa si nabadgelyo ah u mudaharaada diida in doorashada la kororsado hadii laakiin doorashada de la kororso waayno aragno nidaamka laga shaqeynaya inay tahay in doorashadii oo doorashadii de madaxtooyada la galayo in markaas si taa uma baahanay waxaan u baahanayna sidii dadka inuu soo saari lahayn inay ay codeeyaan fariintan doonaya halkan aan mariyo oo idinka iyo dadka kale ee xisbiga ee diwaan gashan baan halkan u mariyaa waxa weeye 13ka November waa maalinta mudaysan doorashadii madaxtooyada waxaana sharcigu sidoo dhigay galay saddexda xisbi ee hadda jira ee kulmiye wadani iyo ciid hadii la hayraado inshaallah wixii inta ka baxsan hadii la doono in la inagu jajoobo maadaama wana sharci ahayn oo qasab ahayn wadiidana sidan ku diidanaana waa si nabadgelya waa sida shuruucdeenu noogoshahay mudaharaadiyeenu ku diideyna dabadeenu isugu soo baxayna madaxtooyadeenu hor fadhiisanayna maay bay noodanayna cid inaga kicin kareysa ninka marka isagu qorisitay inala dhacayahay noo yimaado laakiin waxaan doonayaa dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliland ee dimuqraadiyadda iyo wadaninimada jecel ee shuruucdooda jecel inay u diyaar garoobaan inay maalintaas imanayso oo hadii la hayraado insha Allah xisbiga markuu go'aan ka qaato inay dadku soo baxaan maanta alxamdulillaah waan hayna organization-kii iyo dadkii dhalinyaradii burco runtii haddan burco ka imido waan soo arkay waan la soo sheekaystay kuwa halkan ee Hargeysa meelo kala duwan baan ku arkoon kula sheekaystay waa diyaar laakiin tiisa seediga in xisbigu uga afuufo wuxuu sugayaa inta shuruucda iyo nidaamka iyo in hadalka aan leenahay waar dariiqa ku soo noqdo inta kaasi u bisla kaasi laga soo rajo go'ayo ay sugay laakiin maalintaas way imanaysaa waa in idinu diyaar garowdaan oo diyaar u ahaataan waana mahadsantihiin waan ku faraxsanahay in idin talada intan leega ku timaadeen deewayn wada shaqeynayna hadii la hayraa insha Allah aanu halkan aan idin jooga marka ii baahataan ba way helaysaan hadii la hayraa insha Allah deegul baan noo rajeynayaa aad iyo aad baan mahadsantihiin.